waxaad kala socotaa muwaadin qaab shaqeedka xafiiska hanti dhowrka guud ee dawladda deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan oo aan ka diyaarinay waxqabadka xafiiska hanti dhowrka guud ee dawladda deegaanka Soomaalida wax badan oo aadan ogeyn ayaad ka ogaan doontaa shaqooyinka muhiimka ah hadafka iyo himilada guud ee xafiiska hanti dhowrka guud ee dawladda deegaanka Soomaalida uu qabto iyo awoodaha sharci ee u gaarka ah hanti dhowrka guud xafiiska hanti dhowrka guud wuxuu ka mid yahay xafiisyada ay dawladda u wakiilatay inuu u dabagalo cadcadaanta iyo isla xisaabtanka si guud haddaan soo qaato xafiiskan waa xafiis u aasaasan inuu ilaaliyo hantida dawladda haday tahay hanti ama property haday tahay maaliyad iyo haday tahayba qorshahaadi sanadka 2015ka qorshaha hanti dhowrka maaliyadda ama financial audit waxaan noo qorsheysnay inaan ku sameyno 197 xafiis oo isugu jira heer deegaan heer degmo 93 degmo 6 maamul magaalo kulliyadaha boarding schoolka iyo isbitaalada deegaanka ee budgetary institutionka inaan audit ku sameyno noo qorsheysnay waxaa noo qabsomay ama noo fulay inaan audit ku sameeyney 199 xafiis taasi oo u dhiganta 101% qorshihii u yaalay xafiiska hanti dhowrka maaliyadda markaan eegno dhinaca hanti dhowrka waxqabadka ama performance auditka sanadka waxaa qorsheysnay inaan hanti dhowr ku sameeyno 25 xafiis oo isugu jira heer deegaan heer maamul magaalo 16 ka mid ah wuxuu ahaa macnaha 16 ayaa u qabsontay xafiiska oo u dhiganta 64% qorshihii u yaalay marka performance-ga iyo financial-ka waxay ku kala gidsan yihiin in financial-ka kaliya shuruucdii iyo dokumentiyadii uu eegaa habki shuruucdii ma la raacay xafiisku tagaya shuruucdii iyo dokumentiga xafiisku yaalay ma raacay iib haduu yahay shuruucdii iibka ma raacay haduu yahay kharashaad expenditure standard risk ma raacay haday tahay property-gi nidaamkii ay u soo saartay dawladda diiwaangelinta iyo qaabka loo dhisbooseeyay ma raacay intaas u eegay haduu dakhli yahay awaamiirta dakhliga iyo bayaanadii dakhliga haduu hadafaad tax administration income tax-ga withholding stamp duty-ga dakhliyadii awaamiirihii ama bayaanadii loo soo saaray ama regulation-adii loo soo saaray ma raacay buu eegaya halka xafiisku joogaya haduu shuruudaha raacay shuruudii way raaceen khaladaadkaas ay jiruu soo qori hadaysan raacin shuruudahaas jirta khaladaadkaas ay jiruu soo qoriya sida uu sharcigu dhigayo shaqadooda xafiisu madax bannaan weeyaan isla markaana waa nidaam lagu xaqiijinayo in loo hoggaansamo nidaamka sharciga ahaa iyo adkeynta dowladnimada laftigeeda si ay bulshadu kalsooni ugu qabto howlaha iyo adeegyada ay bixinayaan xafiisyadii dowliga ahaa ujeedooyinka xafiiska hanti dhowrka guud waa dhisidda iyo xoojinta nidaam hanti dhowr oo sahlaya sidii loo heli lahaa macluumaadka dhabta ah ee looga baahan yahay in si sax ah loo marayo maamulka qorshayaasha iyo miisaaniyadda dowladda deegaanka ujeedooyinka xafiiska hanti dhowrka guud waa inuu dhiso islamarkaana xoojiyo nidaam hanti dhowr oo sahlaya sidii loo heli lahaa macluumaadka dhabta ah looga baahan yahay in si sax ah loo marayo maamulka qorshaha iyo miisaaniyadda dowladda deegaanka inuu xoojiyo in dhammaan dakhliyada iyo hantida dowladda deegaanka ururintooda ilaalintooda iyo xafidaadooda iyo isticmaalkooduba waafaqsan yihiin shuruucda xeerarka iyo habraacyada shaqo ee loo dejiyey isla markaana natiijo ka gaaro warbixintana ka siiya golaha dowladda deegaanka soomaalida xafiiska macnaha golaha baarlamaanku siinaya inuu xafiisyada iyo hay-adaha kale ee dowladda deegaanka ku fuliyo hanti dhowrka maaliyadda hanti dhowrka waxqabadka hanti dhowrka gaarka ah hanti dhowrka ICT-ga hanti dhowrka deegaanka iyo hanti dhowrka dabagalka ee loo arko inay lagama maarmaan u tahay sidoo kale asagoo la kaashanaya hay-adaha quseysa ayuu dadaal geliyaa sidii loo kobcin lahaa loona xoojin lahaa xirfadlayaasha xisaabeed ee hanti dhowrka deegaanka wuxuu tala siiya ama taageero xirfad siiya xafiisyada iyo hay-adaha kale ee dowladda deegaanka ku shaqala xirfadaha xisaabaadka iyo hanti dhowrka
وحود جيا هالبيجيا دا لغو هانت دورو حساباتك حفيسيا دا ايو هيا دا هورمرنيد اي دولة دا ديانك اسلامار كانا دابقالو لقانجلين طول هانت دورك قود واتير لانتي اي سنسورة قلينين ندام دولنموه او كساليسان هفنان اي عدالت لو استعماله مالكا اي هانت دا لودالي هاي وحونا الاليا هانت دورك قود او مسؤول كي هاي قيد سعودك لغو حقيجن ايو جريتانك وحقبتك هورمرك بلشدة إلالين تاية دباقاليستا استعمالك دقالها دولادا دباقالكا قرشاها الشاقويا حافيسادا دولادا إيا دورستا وحكا سوء وكادها إياه دادوينها هانتا دوركا قود إسبادالكا كدب وحالاقو سمييه ديبو هباين دانكا قاب إسبادكا شاقاداه تاسو اللاقو سليي هانان سيهوفنان أه ولا سوءن كرا حاولها دباقالكا إيا اللي حسابتان كالامها دولادا إيا شاقويكا أي بلشادو هايان وحاسيدو كلا إن سانت كان سمييني capacity building تبابرو iyo workshop iyo training iyo experience sharing aan u dirnay deegaanada waxaanan qabannay tababar kale iraada financial audit manual oo ay noo yimaadeen tababarayaal ka yimid xafiiska hanti dhowrka guud oo very experienced ah oo waxaan in badan ka soo shaqeeyay waxaanan lagu tababaray shaqaalaha tababarka manualkan manualkan marka ma aha tababar kaliya intii la iska qaato oo la iska noqonayo markii tababarka la soo jeediyay slide-da hadana practical baa loo fariisani shan cisho iyo yey xariisnaayeen oo sodon iyo lixdi working paper baa nin kasta laga rabay oo ku shaqeynay kadibna group kasta presentation buu sameeyay marka waxa imaanaysa gaab ka jira ee ka jira xitaa shaqaalaha dhexdiisan yaan waxaynayna si guud hadana waxaan qabannay tababar la dhaho pass oo performance audit standards oo waxdan hadda dhowr waxqabadka loogu talagalay ayagana federaalka nooga yeeranay in tababarkana sidaas oo kale shan cisa u shidiyeen nidaamkaas oo kale ayaan marnay si guud in tababarada aan bixinay waxaan ka aragnay shaqadii la qabanayay kasoo dhaxbaxday miday dhashay in haddana tababarka intii la iska qaato oo shaqadii uusan ka qiimaynin waxa noqonaya tababar aanan shaqadii loogu talagalay aan lagu qabannin waxaan iyadana sameynay in waaxda public relations oo inta badan deegaanka waxyaa iska fadhiya annagu ka shaqeysiinay experience sharing baan u dirnay markii koobaad waxaan sameynay wax la dhaho communication strategy wa xafiiska iyo media policy marka communication strategy fog baan ka sameynay oo waaxdan yaa sameysay waaxdan shaqada iyo roolka ay ku lahayd xafiiska maadaama ay muraayada xafiiska ay tahay inay qabato ayaan iyagana aan yaanu ka shaqeynay odiska ama hanti dhowrku xafiis kasta oo dawladeed ilaa madaxtooyada baaris iyo la xisaabtan ayuu ku sameeyaa in miisaaniyadda loo isticmaalo sidii loo qorsheeyay iyo kale markan waxay kooxaha hanti dhowrayaashu ku jiraan oo ay baaris hanti dhowr ku sameynayaan xafiiska madaxweynaha deegaanka Soomaalida taasoo caddeyn u ah in shaqada hanti dhowrku meel kasta oo deegaanka ah lagu sameyn karo oo la geli karo waa xafiis waajibaadkiisu uu qeexan yahay isla markaana ka mid ah nidaamka adduunka oo dhan ku dhaqmo oo yani cid kasta oo mas-uul ama xafiis kasta oo adeeg iyo shaqo bixinaya in auditing lagu sameeyo kaliyata ma xafiisyada yani dawliga kaliyata ma auditka xataa ayadaha aan dawliga ahayn kambaniyada barefadka aba xataa caalamka yani auditing isku sameeyo si ay wixii qaabka ay yani shaqadu u socoto iyo financial transaction ka iyo xaasho dhan loo ogaado marka waa an audit report shaqo kasta oo hay'ad dawli ah ama dawli ah ay qabataan audit report wuxuu u yahay wax u cadeynaya adeega ama hufnaanta ay xafiiskaasi ay u shaqeynayaan iyo khayraadka ay hayaan qaabka ay u isticmaalayaan in qaab waafaqsan xeerka ama sharciga u yaala haddii hay'ad noqoto iyo haddii dowlad noqoto wax cadeynayaan weeyaan isla markaana talabixinta ka soo baxda ama warbixinta ay udiduhu ay soo saaraan iyaguna gashi bay noqdaan sidii loo hagaajin lahaa wixii khaldamay isla markaana sharciga iyo nidaamka loogu soo toosin lahaa xafiiska tirada guud waxaa dib loogu asaasay bayaanka tirsigiisu yahay 182 سلام ميزانية كيل أما سنة كيل أبو كوني كوي تونكي شغوي كحفيز جو حويان سدو حقيقين لها أما ود أهوبين لها
ميسانيتي كلا دونا إيه بارلمان كديان كو أنسحيه حفيسية هير كلا دون إيه كجرا ديانك إنا يو استعمالين حبكي لغو تلاك علي لغونا قطوش قوي لغو فلي سسحانا لغو فلي مهيب تغوين حفيس قحويا شقاق كو قمانيا وامد سحيطان hanti dhowrku waxay baarista u fuliyaan dhinacyo kala duwan iyaga oo ka eegaya bilowga qorshaha yili iyo natiijadu sida ay isu waafaqsan yihiin xafiiska hanti dhowrka guud ee dawladda deegaanka Soomaalidu wuxuu ka kooban yahay 9 waaxood oo 3 kamid ah ay yihiin waaxaha muhiimka ah halka 5 kalena ay yihiin waaxo taageero ah waxayna waax waliba qabataa shaqooyin hanti dhowr oo gaar ah sida magacyadooda muujinayaan واحدة هانت دور كماليد واحداني واحد يحل سارن تهيد دبقلستا إيا كورهين تهبك استعمال كماليد لامها دولة هير ديغان إلا دقمه إلا استعمالي سيشار إيا وافقصا إيا إنكلا هانت دور كماليد وحو إلاليا شروع دا مالياديد إيا ديغان كوي يلا إن لغو شغيو توسالا هان وحاجرتا أفر غيبوت أو إلاليو internal control system كا ama jawiga gudaha ee xafiiskaasi muxuu yahay tusaale ahaan markii la yego waxa weeye mal la controla check stepki buu controlaya mal la iswaafajiya xisaabta bangiga iyo xisaabta xafiiska waa bank reconciliation iyo xiyaabaha muhiimka waa ma shaqeeya internal auditka xafiisada ku qoran stepkaasu saa wax xaqiijiya shuruucdiisina mal la raaci wax xaqiijiya waxa ku xigta qarash bixinta dawladdu qarash kaasi haduu yahay qarash iiba wuxuu eegayaa awaamirihii iibka ma lagu dhaqmay tusaale ahaan 7 nooc oo iib ayaa jirta open bid ba jira restricted bid ba jira direct bid ba jira quotation ama performance bid ba jira iyo saddexda bid oo kale si guud bidasha kasta wuxuu leeyahay threshold lagu talagalay thresholdiga dawladda ay u soo dejisay ma la raacay mise lama raacin waxa kale oo asagana uu sameeyaa wuxuu ilaaliyaa hantida dawladda property asset management property asset management iga wuxuu sameeyaa hanti dhowrka maaliyadda koob hantida dawladda ma loo diwaan geliyay sidii ugu habboonayd ay dawladda u sameysay xeerarkii uu soo dejisay maanwaalada uu soo dejisay ilaa wuxuu eegaa nidaamka disposal ka liraada ama qaabka loo xaraasho qaabkaas uu controla sad afarta qaybood ayuu controla wuxuu kala sameeyaa shuruucdii maaliyadda iyo xeerarkii maaliyadda uu soo dejisay ma la raacay mise lama raacin haddaan la raacin dhibaatada ka jirta maxay tahay waxay markaa waxay waaxdin waxay hubisaa miisaaniyadaha baarlamaanku u ansixiyay xafiisyada heerar kala duwan ee ka jira deegaanka in loo isticmaalo nidaam waafaqsan shuruucda ay dawladdu u dejisay maaliyadaasi ama miisaaniyadaasi waxay waaxdin hubisaa in dakhliga kala duwan ee deegaanka loo soo ururiyay loona isticmaalay hab waafaqsan nidaamka sharciga ah ee dawladdu u dejisay sidoo kale waxaa la hubiyaa in hantida dawladda loo ilaaliyay hab waafaqsan nidaamka ilaalinta hantida dawladda tusaale ahaan waxaa la hubiyaa in iibabka iyo adeegyada la fuliyay ay ku jireen qorshaha sanadka oo waxaa marka hore la isweydiiyaa adeegga la fuliyay ama iibka la fuliyay ma aha mid ku jiray qorshihii sanadka ee xafiiska loo fuliyay loo qabsay qorshihii sanadka ee xafiiska ma ku jiray intaas kadib marka dib loo ogaaday inuu ku jiray haddana waxaa la hubiyaa nidaam sharci ah ma loo isticmaalay oo nidaamkii iibka la fulinayay ma loo maray nidaam sharci ah nidaamkii sharcigu ogolaa ma loo maray oo sida tartankii iyo shuruudihii looga baahnaa ma loo maray mise si khaldan baa loo isticmaalayaa loo bixiyay iibkaasi ama adeega la fulinayo ayaa la isweydiiyaa haddana waxaa la eegaa iibka la fuliyay ayaan aragnay inta sharciga lagu fuliyay ma loo hayaa dokumentigii ama caddeymihii lagu fuliyay oo sharci ah oo caddeynaya in iibkaas ama adeegaas ku baxay ujeedada ku qoran caddeyn lahaa haddaba si loo gaadho shaqooyinka marka la qabanayo xaqiijinta waxaa jira waxyaaba la isticmaalo oo fududeynaya in shaqooyinka la qabto oo manwaalis ah oo la isticmaalaa jira
حتى كهر واحد جت حفيز كواحد بس ما ليش النظام اللي هذا رام سجل نفسي السنة ده وقت يوم دميلا برابي رام لورنجلي حتى وان كجود مني واحد استعمال الله نظام كرا ولا هذا فام وان سبلا واحد أو بلوني أو حتى عنك جرين دكان هذا كله أنا بلابين وديان كان يهاي هذا تيا في جهر يه حتى هرب كليه إنك تو بلو يهاي لكن بلو في عن مرفع عن مريا هب كاس أو فضينا يا إيش القوين كي لو شقوقين كي لو قبته نظام استاندرد لسه أو هير عالمية أو شروع ده مالية ذي العالمية إسلامك كان فضينا يا إن شقادي وقبصنته سفضت أو تفترا إسلامك كان عنو بدوك جريد sidoo kale waxay baaraan shaqaalaha maaliyadda habka isticmaalka maaliyadda iyo siyaabaha looga fogaado waxyaabaha keenaya in si sharciga baalmarsan loo isticmaalo miisaaniyadda taasoo haday dhacdo saaleysa in musuqmaasuq iyo lunsi hantiyad dhacaan marku qaabka uu eego saddex qaybood umbe noqonay reportiga kasoo baxay ko in shaqooyinkii iyo xeerarkii lagu talagalay la raacay oo sidii loo raacay ay tahay oo talooyin saxitaan la siiyay meelaha daldalooyinka ay ka jiraan iyo in digtoonin la siiyo hadii shuruucda iibka lagu xadgudbay maadaama sanadkii tagay aan baareyno macnaheedu iibkii uu alaabti ama wixii la keenay laakiin shuruucda iibka lagu xadgudbo wuxuu saxayaa nidaamka iibka maadaama aan laga daba tagi karin digtooni buu ka siinayaa inuusan soo noqonin sanadka cusub oo ka digtoonaadaan sanadka cusub laakiin hadday soo noqoto waxay isu bedelaysaa nidaam tallaabo qaad hadday meesha yimaadaan tallaabo qaad hadday meesha timaado dhimaal waxaa imaanaya tallaabo qaad tallaabo qaadka waxaa weeye hadduu dakhli dhimaal yimaado hadii uu yimaado miisaaniyadda kharashka uu dhimaal yimaado oo la waayo dokumentiga taageerada oo ah lagu talagalay kharashka in lagu bixiyana waxay maaneysaa talaabo qaadkaasna waxaan u gudbinaa hay'adaha ay qusaysa sida xeer ilaalinta iyo cadaaladda aan u gudbinaa ayaga wixii sharciga uu ka qabo u gudbiyo waaxda hanti dhowrka waxqabadka waaxdani iyadu waxay u xilsaaran tahay waxqabadka ay fuliyaan heerarka laamaha dawladdu sida mashaariicaha aasaasiga ah iyo kaabayaasha dhaqaale taasoo u xilsaaran inay dabagasho ka warhayna ku samayso hannaanka loo fuliyo inuu waafaqsan yahay sharciga iyo xeerarka loo dejiyay mashaariicaha dawladda adeegii annagu aan bixinayno ama baadhistan performance audit ahaan ama hanti dhowrka waxqabadka ahaan aan u wadno waa dhowr oo maaragtay qayb ay ka kooban yihiin ta ugu horeysa tusaale ahaan qaybta dhismayaasha oo kale hanti dhowrka waxqabadkan ku dhismayno qaybda kala duwan oo xafiisadda heer deegaan iyo heer degmo ama maamul magaalooyin qaybta dhismayaasha kala duwan ama qaybtii kale ee maad garan adeeg bixinta laftigiisa hanti dhowrka waxqabadkan ku sameyna islamarkaana iibabka kala duwan oo xafiisadda heer deegaan maamul magaalooyinka iyo maaragtay degmooyinka kala duwan ay sameynayaan oo dhan performance audit baa lagu sameynayaa ujeedadu performance auditka oo lagu jeeyna ama lagu dan leeyahay intii yareed maaragtay resourcigii yar oo deegaankeenni haysto ama resource yar ama khayraadka yar oo maaragtay deegaanku hayso si tashiilan inuu maaragtay wax lagu qabto dhinacaas waa 3E ama 4E waxa la yiraahdo ayaa maaragtay la xaqiijinayaa iida ugu horeysa waxaa laga xaqiijinayaa resourcigii aan haysano ama khayraadkii aan haysano si tashiil economically ee qamarad si economically maal lagu dhaqmay misalashada ayaa la jeegareynaya talabaad efficiency ayaa la jeegareynaya efficiency means wixii aan haysano oo maaragtay wixii aan ku qabanay intii maaragtay lagu soo saari karo maan soo saarnay talabaad ta saddexaad waa effectiveness waa la yiraahdaa la eega waa nidaam dalka uu u socdo in lagaga baxo financial auditka oo loo socdo performance audit waxa hanti dhowrka waxqabadka waxaa lagu xaqiijinayaa shaygan ama hantidan dawladda siday ahayd ma loo qabtay haddaan si kale u dhigno waxaa weeye itus oo itaabsi hanti dhowrka oo waxqabadka waxaan bilownay hanti dhowrkan waxqabadka dal ahaan waxaa laga bilaabay xilli hore laakiin annaga waxaa la bilaabay intuu isbeddelka u dhacay kadib baa la bilaabay
وكو عصبة ديغانكو لكن هذا صيفي عام بو صعودة وطوابرة بضان إيه نظامية بضان إيه experience sharing بضان عن تقنيك هذا والله جان قادني نظام كان performance audit كان هانت دور كان وحقابتكو كلا وحو فائدة أولية بلشادة واحدة هانت دي سيدة وحبونيت ملو استعمالي ملو أديك سدي قابك وحبونيت ملو بحيي نظام كاسو صيفي عام ودبك قليا marka recommendation ama talab bixinna muhiim ana wuxuu ka siiya qolba xafiiska lagu sameeyay hanti dhowrka wax qabadka waaxda saddexaad ee ugu muhiimsan waa waaxda xaqiijinta tayada taas oo ah wax u xilsaaran kubcinta awooda hanti dhowrayaasha taas oo la siiyo tababaro aqoon koorsi ah oo lagu kobcinayo xirfadahooda shaqo waaxdan marka waxa ka shaqeysa shaqooyinka kala duwan oo isku jira dhowr qaybood ugu horeyn waxa meenkeegu yahay waaxdan inay xaqiijiso tayada hanti dhowrka waxa weeye marka waaxaha kale ee meenkii soo qabtaan sida maxaa ku raadaa waaxda financialka iyo waaxda performance-ku marka ay soo qabtaan shaqooyinka hanti dhowrka waaxdan waxay u qaabilsan tahay hanti dhowrka la soo qabtay tayo ma leeyahay mise ma laha inay jeen karayso isla marka tayada laga hadlayo ujeedadeedu waxay tahay waxa la eegayaa sharciyadii u yaalay ma la raacay mise la raacay sharciyadu yaalay maxay yihiin waxa weeye manual la jira lagu xafiis ku shaqeeyo shuruuc kale ku aasaasan yahay baa jirta shuruucaha ku aasaasan waxa ka mid ah sharci wuxuu leeyahay la yiraahdo loo soo saaray oo sharcigu ku aasaasnaa xafiisku oo ah sharciga 82 2011 kii u dambeeyay kii hore marka wuxuu ahaa 96 kan markaasi xafiisku waxa badan baa yaa laga dhigay saddex waaxood baa loo yaa iyo yahay saddexda waaxood minki waxa weeyii waaxda financialka waaxda performanceiga iyo waaxda xaqiijinta tayada marka labada waaxood shaqooyinkii bay sidooda u soo qabtaan waaxdana waxay xaqiijisaa shaqooyinka la soo qabtay quality-gooda iyo tayadooda bal waa og yahay tayadaasi markaa waxaa ka mid ah kow anshaxii u yaalay ma la raacay mise lama raacay oo anshaxii hanti dhowr ma la raacay processkii hanti dhowr iyo systemkii hanti dhowr u yaalay ee u dejisnaa ee policies and procedures-ka ka mid ahaana iyadna ma la raacay mise lama raacay haddii halkaa dhaliilo ka yimaadaan warbixinta markaa la saarayaa inay mid hufan noqoto yaa la rabay haddii dhaliilo ka yimaadaan hufnaanta baa meesha ka baxsa taasay markaa jeegarayaan intaan lala wadaagin xafiisyada kale ayay markaa jeegarayaan waafajinta xisaabaadka bankiga iyo diiwaanada xafiiska banki reconciliation-ka taa weli lama saxin oo way taagan tahay oo weli ma saxin qaybtan xisaabaadku weli mayna saxin jeegaga laguma baxo lacagaha qaar ka mid ah sida dhammaystiran looma buuxiyo taana waa la saxa jeegaga qariga haraya si fiican baa loo dhammaystiraa wixii hore ee jiray maxaa laga saxay maxaa laga saxin in la ogaado annaga laftika iyaguna muhiim bay noo tahay waayo dowladduna waa jeeg isku xiran wax kala socdana maaha inay wax saxmaan waxagaagaan unba xafiiska doonaya annaguna taa unbaa noodan ah oo ujeedadeedu ay tahay inay wax imaata xafiisna diyaaru maaha marka aad baan idin mahadinayaa midda kale dhalinyartan hadda dee isku jeedoo nahay kala ujeedamanin hadduu odhid yahay hadduu masuul yahay hal ujeedo lamda leeyahay marka aad baan usoo dhaweynayaa xafiiska odhidkana tallaabooyinkan u qaaday dee wada shaqayn wacan annaguna wax kasta oo xafiisku nooga baahan yahay inaan la shaqeyna diyaar baan nahay waxay waaxdu dooranaysaa meelaha dhaliilaha ugu badani ka jiraan inay bal waxa dhaliilahan koosgaraynaya ama sababaya inay cilmi baaris ku samayso oo research ka diyaarisa markaa researchigaasi markaa laba researchiba waan diyaarinay mid eegaan ku gudan jirno iyo mid hore aan u diyaarinay baa jira mid hore aan u diyaarinay waxaa jiray mid satisfaction customer satisfaction la yidhaahdo bal qanaca macaamiisha siday ugu qanacsan yihiin hanti dhowrkan la qabanayo dadka macaamiisha lala shaqeynaya siday ugu qanacsan yihiin research aan ka diyaarinay waxaanan u ogaanay
dadka hantida dhowrku inuu muhiim u yahay inay dadku ogaadaan dhalishooda meesha ay ka jirto oo aad ugu qaraxsan yihiin hantida dhowr in kuna maaha mid fault finding oo dambi doon doone waa mid saxitaan u badan inuu wax saxo oo dadka aqoon tuso dadkuna wax ka bartaan sidaa awgeed research-ka aan sameynay ahaa marka satisfaction customer satisfaction ahaa qanaca macaamiisha waxaan ku ogaanay macaamiishu inay aad u jecel yihiin in hantida dhowr lagu sameeyo warbixinna laga bixiyo si ay uga bartaan dhaliilaha iyagu ay leeyihiin ee saxitaanka u baahan si ay uga bartaan marka ay u saxaan in hantida dhowr lagu sameeyo waayo qofkan hantida dhowr lagu sameeyey ee qaladkiisa loo sheegay ee dhibaatada uu leeyahay la tusay iyo qof aan hantida dhowr lagu sameeyin si uma wada shaqayn karaan sababta awgeed baa waxay keentay inaan ku ogaanay research-ga in ay macaamiishu aad ugu qanacsan tahay in magaraansa hanti dhowr lagu sameeyo saxitaanna ay diyaar u yihiin ayaan ku ogaanay ku kale waxaa jira research imigaan wadno oo ah research aan wadno oo ah receivableska documentigan la yidhaahdo documentiga deymaha lacag baa deyn lagu bixiyey lacagta deynta lagu bixiyey inay soo ururto oo xiranto oo xisaab xiranto ayaa muhiima waxaa ka mid ah imiga tabar baa la bixiyey qof baa lagu taagay qofkii markuu tabarka soo bixinayo soo dhammaystiro inuu xisaab xidhkao dhammaystiran keeno oo bfgii lagaga taagay ee maxaa receivableska ahaa ee deynta ahaa lagu taagay laga dejiyo markaa oo xisaabtaas ka xidhanto ayaa jirta kuwaasi baa markaa qaarkood soo ururaan oo soo noqnoqdaan sanad walba maadaama ay soo noqnoqonayaan waxaanu research ku sameynoo ilaa hadda ku wadnaa in bal waxa koskareynaya inuu xisaabtan xidhma weyday waxda waxay xaqiijisaa marka koowaad si uu reportigii uu balansed u noqdo hanti dhowrayaashii ama performancei ahaado ama financial audit ahaado manualladii financial audit manual iyo pass performance audit standard riski ma la raacay 36 working paper riski loogu talagalay ma la raacay oo nidaamkii siduu yahay ma loo fuliyey quality auditkii marka ama tayadii auditkay xaqiijinaysaa mar koowaad marka labaadna waxay sameynaysaa tababarada gaababka jira ay ku aragta ayay tababarkii bay buuxisaa marka saddexaadna waxay samaysaa haddii aanan la samaynin dabagalka ama audit flow upka reportiyadii baxay aan laga daba tegin in la saxay sixitaanka inuu si saxa u jiro hadduu shuruuc yahay shuruucdii sanadkii hore la qalday sanadkan ma la saxay macnaha reportigii ama auditkii la sameeyey ma dhammaystirnay ka dhigantay marka haddana waxay sameeyaan audit flow up bay sameeyaan reportiyadii sanadkii tegay intay qaataan iyo ka daba tagaan ama degmaha haato ama maamulgaala haato ama heer degana haato auditkii reportigii soo baxay ma la saxay siday tahay ma loo saxay ayay egtaa bulshada iyo dhammaan xafiisyada dowliga ah inay insha allah saa u ogaadaan ayaan rabnaa isla markaana ay wada shaqayn soo dhaweyn iyo wixii xog ay uga baahdaan xafiiska auditku kooxihiisa oo xafiisyada heer deegaan iyo xafiisyada degmooyinka iyo maamulgooyinkaba xilliga ay u kacaan inay si hufan ula shaqeeyaan islamarkaana ku gacansiiyaan gudashada waajibaadkooda wixii khalad ah ee muuqda ee lagu arko dabagalka lagu sameynayo ama hanti dhowrka lagu sameynayo xafiisyada dowladda ee muujinaya in la sameeyey khaladaad cad waxaa laga qaadayaa tallaabo qaad toos ah marka opinion afar opinion baan bixinna ama afar firadood oo ra'yiga auditkan bixinna afarta waa financial auditka markaan taaganna afarta fikradood waxa weeye kow unqualified opinion waxaan umalayn deegaan iyo dalkaba inuusan ka jirin macnaha waxaa weeye wax khalad wada saxan oona khalad jirin weye wax khaadaba uusan ka jirin si guud bilaadan baa layahay dee khaladaad waa la waxayn laakiin opinionka u yaalla waxaa jira opinion kalo la dhaho qualified opinion qualified opinion waxaa weeye inta badan wuu saxan yahay laakiin waxaa jira khaladaad yar marka innagu hadda waxaa nagu badan deegaankeenna
opinion ku badan waa qualified opinion way oo inta badan wax badan oo saxan ba jira khaladaadna uu jira waxa isbedelkii intuu dhacayna si guud auditka khaladaadka ka jira iyo faahankii iyo nidaamkii maaliyadda wixii waxa mudda wax badan in laga qabtay markaan erno de aan isbarbar dhignay 11kii 12kii 13kii 14kii waxa jira improvement fiican oo socda oo isbedel oo dhanka shuruucda in hadaan u noqdo ka kale ah disclaimer waxa weeye inta badan way wada khaldan tahay waxa ku jira wax yar oo sax ah marka I think opinion ka uu nagu yaryahay hadda anagu waagii 11ka iyo 12kii wixii ka horreeyay disclaimer ka uu badna laakiin 12kii iyo 13kii markaad eegto isbarbardhig ku sameeyso uu soo yaraanaya in waxa jira marka adverse wax la dhaho adverse waxa weeye gadi waa wada khalad macnuhu auditorka marka meesha eego wax nidaam maaliyadeed ama maamulka maaliyadda ama awaamiirihi maaliyadda oo lagu shaqeeyo halka ka jira malaha yuu soo baxaysa markaan soo qaadanno marka performance auditku waxa weeye nooc research ah oo laga daba tagayo hantidii meesha ay gashay haddii qabalan yahay haddii center laga sameeyey haddii guri yahay haddii adeeg yahay waa la tagayaa value for money baa la eegi marka waxay qaadanaysaa muddo halkii xafiis 4 bilood 5 bilood 6 bilood bay sameynayaan meesha kan uu ra'yiga bixinaya marka asaga wuxuu bixiyaa recommendation talooyin buu siiyaa marka xafiiskan